السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو عنا وناكسن دا وضيال ميل والبو أدوكتان يسو والبو أدنو مغليسان كسو دوادا وحان هلك ندي كسو قد بينا وراركي ودن بي عالم كي يسو مالي دا أدي أنو أغنو قد بدا وراركينا وقود وركرونا وحاكمي دا رزل وزارة هدل كيتوبيا أبي أحمد أو شاقي إن إيسان عدالة دي كهالي كرين دولة ديسا إيه حزبي قتاليض هاي برواقو ما دام أويري إن أي جيران داد سيش شرعي دراعة أي كحران دستور كلا بالمسان أي جيران دينا عكالي وحاو كهالي إن دولة ديسو أي قرشانيسو إن داد كاسي شرعي دراعة كحران لسي دايو دينا عكالي دقال دي حوغانا أي كسوعدي وقويغا إيا هالكو دي كسي سوعدة iyagoo oo dagaal xoogan ay ka socdaan waqooyiga Itoobiya gaar ahaan xuduudaha u dhaxeeya Canfarta iyo Amhaarada iyo sidoo kale Amhaarada iyo Tigreya waxaan halkaas laga soo sheegayaa khasaaro aad u kala duwan waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii u dambeeyay xisad dagaal oo ka taagan dowladka magaalada Garoowe halkaas oo la sheegay in ay gaareen u gaaray madaxweyne ku xigeenka Puntland dhinaca kale waxa la qorsheynayaa magaalada Muqdisho banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo waxana banaanbaxaasi qaban qaabinaya midowga musharaxiinta waxaanu eegi doonaa shirkii golaha amniga wadashiga qaranka iyo doorashooyinka oo isna fashil ku dhow waxaanu eegi doonaa qodobada la isku mari laayahay qodobadaasi iyo kuwa kale faahfaahsan ayaan halkan ku falanqayn doonaa haddii aynu eegno haddii aynu ku horeyno dagaalo xoogan oo aan kala joogsi lahayn ayaa si joogto ah uga socda waqooyiga Itoobiya waxayna u dhaxayaan ciidamada Huwanta iyo kuwa Tigreega dowladda oo aad u xoogan ayaa ka socda gobolka Welkeed waxaan la sheegayaa in halkaasi khasaare fara badan ay ka dhasheen xoogga TDF ayaa la soo sheegayaa in weerar gaadmaha ay ku soo qaadayaan ciidamada Amhaarada ay ku sugan xuduudaha waxaan la soo sheegayaa in halkaasi ay iska caabin kala kulmayaan digooda Amhaarada dhinaca kale jabhada Faano ee u dhaqdhaqaaqda Amhaarada ayaa la sheegayaa in ay ayaguna wadaan abaabul ay kaga hortagayaan xoogga TDF ee Duulaanka ah sidoo kale waxay dagaalo ka socdaan dhinaca Canfarta halkaasi oo la sheegayo magaalo lagu magacaabo Abala oo dhanka xuduudda Tigreega xigta in ay dagaalo xoogani ay ka socdaan waxayna xoogga TDF ay doonayaan in ay mar kale dib u qabsadaan deegaanada ku teedsan xuduuda iyagoo oo doonaya in ay ka helaan halkaasi marin loo soo mariyo raashinka iyo hubka kala duwan ee uga soo galaya dhinacyada ee dariska la ah dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in cadaalad aysan ka hadli karin dad badan ayaa si fashis sharci darro ah oo dastuurka baalmarsan loo xidhaa ayuu yidhi Abiy Axmed oo ka hadlayay kulan lagu qiimeynayay wasaaradaha federaalka ayaa yidhi hay'adaha cadaaladda garsoorka booliska iyo xeer ilaalinta dhibaatooyin badan ayaa ka jira heer aan cadaalad kaga hadli karno maba joogno umana dhowin haddii shalay qofkii dulmi lagu sameynayay ee ka cabanayay uu maanta dulmi sameynayo meertadaas kama baxayna ayuu yidhi weligeen wayna socon doontaa Abiy Axmed waxa uu sheegay in sifa sharci darro ah oo sharciga baalmarsan dadka qaar loo xidho inta ay xudaan yihiinna kiisaskooda lacago iyo wajigarasho hay'adaha cadaaladdu ay ku fardaamiyaan waxa uu sheegay in dad badan ay hay'adaha kala duwan ee dowladda ay si sharci darro ah ku xiraan isla markaana marka la sii deynayo si wajigarasho ama lacago in lagu sii daayo oo laaluush ay qaataan hay'adaha laamaha cadaaladda ayuu sheegay ra'iisul wasaaruhu waxa uu carab ku adkeeyey in aysan marnaba u dulqaadan karin in shalay dadkii ku cabanayay in ay cadaalad la'aan yihiin markii ay cadaaladda heleen in iyaguna ay cadaalad la'aan ku dhaqmayaan isla markaana wixii shalay ay ka cabanayeen in ay iyagu maanta dadkooda ku sameynayaan arrintaasi la mid ah ayaa ka jirta dowladanka Soomaalida waxaana halkaasi laga soo sheegaa in dhalinyaro badan xabsiyada lagu guray isla markaana qaarkood ay ka baxsanayaan deegaankoodii waxayna sheegayaan in aysan ka hadli karin cadaalad darrada iyo dhibaatada halkaasi ka jirta iyagoo oo sheegay in isla dadkii shalay dhibaatadaasi ka cabanayo ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Cagdar oo ognahay in uu dhibaatada deegaanka jirta uu ku cambaareyn jiray barta Facebook-ga isla markaana hadda dhalinyarada soo dhigta social media-ha waxyaalaha ay ku cabanayaan in uu isaguna hadda xirxirayo waana arrinta uu ka hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed
هدي إنه أجنو دنكا يا صوماليا حيسدي دقال إيه مالمهي قدن بيه كتغني تولادا صحميقاك إيه دولادك عاسمة دا بوتلام أيا لغو قوليستي إن لدجيو كدي مركي أي هالكاسي قارين وفدي كسعودة مامول كبوتلام مدحوينك حوين كبوتلام أحمد علم عثمان كراش إيه وفدي وهو قامين يو كسوغان ديان كصحميقاك أيا حب الجوجين دحدق اللي بضم اللي شبيلات إيه كودا قالما يسا ديان كاسي سيدا أي أغاتي ee ama aan ila hoose ku ogaanay wafdiga uu hoggaaminayo Karaash ayaa qorsheynaya in shirweyne nabadeed lagu dhaxdhaxaadinayo beelaha dirirtu ka dhaxayso kadib markii ay xabad joojintu si rasmi ah u dhaqan gashay madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa hoggaamin doona shirka nabadeynta ah oo maanta ka dhici doona halkaas sida ay qorshuhu yahay waxaana ka wada qaybgeli doona dhamaan ismada Puntland iyo wax garadka qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi dinaca kale shirki wada tashiga qaran ayaa sii socon doona maalmo kale kadib markii madaxda maamul goboleed iyo raisul wasaar Roble ay isku raaci waayeen qodobkii uu raisul wasaaruhu dalbaday in lagu wareejiyo amaanka guud ee dalka laba maalmood oo ay socotay dooda qodobkan kadib hadda waxaa lagu ballamay in wada tashi hoose loo qabto oo caawa isku soo laabtaan dhinacyada sida ay sheegayaan xubno kamid ah madaxda maamulada markii uu adkaatay dooda qodobkan la xiriira waxaa loo gudbay in mowduuca la jabiyo oo qayb laga qaato hoosna loo wada hadlo tusaale dhanka raisul wasaaraha waxay keeneen in dood ku saabsan sida isku aamini karo oo madaxtooyada loogu wada shaqeyn karo iyadoo la ogyahay wixii dhacay 27-kii bishii hore iyadoo goluhu uu ku jawaabayo walaacaasi amni waxaana miiska la keenay aragti ah in ciidanka AMISOM lagu wareejiyo ammaanka guud ee madaxtooyada oo bannaanka loo saaro dhammaan ciidamada Soomaalida ee labada nin kala taabacsan si meesha looga saaro cabsida ku saabsan in uu farmaajo mar kale isku dayo wax la mid ah tallaabadii Foosha Xumeyd ee uu qaaday waa sida ay hadalka u dhigan in ciidamadooda Soomaalida la geeyo kontaroolada bannaanka ayaa ku jirtay dooda sida wararku ay sheegayaan dhinaca raisul wasaaraha ma diidin aragtidaasi laakiin lama oga in uu farmaajo aqbali doono in dhammaan ciidamada Soomaalida ah laga saaro gudaha madaxtooyada islamarkaana ciidamada AMISOM lagu wareejiyo waxayna dadka qaar ay sheegayaan in arintaasi uu marnaba aqbali doonin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uuna mar walba ka doorbidaa ciidamada Soomaalida kuwa AMISOM waajibaadka AMISOM waxaa ka mid ah in ay sugaan amniga madaxda dalka iyo xarumaha muhiimka ah qodobada kale ee dooda amniga laga qaatay ayaa ah in goluhu soo jeediyo in la bedelo taliyaha ciidamada xoogga dalka oo dhawaa Yuusuf Raage iyadoo laga heshiinayo cidda lagu bedeli doono qodobkan waa aragti miiska taalay laakiin laguma dul shaqeyn sida qodobka la xiriiray in AMISOM lagu wareejiyo ammaanka madaxtooyada qodobadan waa dood wali taagan ee ma ahan go'aan maadaama la isku mari waayay qodobkii raisul wasaar Roble ee amniga guud in isaga lagu wareejiyo waxaana xal loo arkay in xoogaa dooda la fududeeyo oo qodobo kale la abuuro ayay leeyihiin madaxda aan la hadalnay dhinaca kale waxaa magaalada muqdisho ee ka socda bannaanbax la doonayo in looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo bannaanbaxan la sheegay in looga soo horjeedo afgembigii fashilmay sida la tilmaamay ayaa dhici doona muqdisho isbuuca dambe sida la qorsheeyey dibadbaxan ayaa dhici doona 13-ka bisha oo ku beegan khamiista soo socota waxaana uu jawaab u yahay bannaanbax ka dhacay maanta hoteel ku yaalla muqdisho oo madaxweyne Farmaajo lagu taageerayay isku soo baxa khamiista la shaaciyay in uu dhici doono ayaa lagu dalban doonaa qorsho daah furan iyo in amniga lagu wareejiyo raisul wasaar Roble Axmed Macallin Fiiqi oo ka mid ah xubnaha loo xilsaaray in uu bannaanbaxaasi ee qayb ka noqdo ama uu hoggaamiyo ayaa sheegay in maalinta khamiista ah ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed isku soo baxaan lama oga in dowladda ciidankeeda ay ka hortegi doonaan iyo in kale xilli dhowr jeer la baajiyey bannaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo dawadayaal waxaan intaasi kusoo koobaynaa war waxaan dal dibadda ka haynay oo aan halkan idinku soo gudbinaynay tan iyo intaan warkankiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.